sidaa weeg ayaan waxaan ku dhistaa kan iskiilo sunkara dukaanka u doontay waa guyn waayay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi dadkii dan yartahaa maxay ku noolaanayaan maxaa lagu eegaya qudrad ma jirto raashin ma jirto wax kasta ma jirto muxaafidka 10 qofkeen oo madaxda xisbiga ah madaxda xisbiga isbahaysigana waxa leh 10 qofkeen waxaana yeeshaan 10ka iyo 10kaas aanu isu xareynayna meel baynu gelinayna dagaalama macuushadii oo kala cirka isku shareertay markii hore halka ay ahaadeen saddexda la tiray saliid ay ahaadeen 20 kun oo shilin waxay marsaa 56 kun oo shilin 70 kun oo shilin wax waliba way qaali garoobeen waxaan ku dhigaastay dhuxushi ayi ka nooc wax kasta qaali garoobay madaxweyne sidan cadaalad ma hay wadanka sidan ka daalo marka madaxweyne waxaan ka codsanay inta doorasho iyo waxaad ku murmaysaan doorasho bal ma aha noo taalabee waarta miciishada dadka iyo dadka danyarta in hoos loo eegaan insha Allah taala ka codsanay madaxweyne qiimaha miciishada qutul daruuriga ayaa barihii ugu dambeeyay sare u kacay suuqyada Soomaaliland waxaana saddex jibaar meey qiimaha dadweynuhu ay ku heli karaan cuntada qutul daruuriga sida briiska baastada daqiiqda saliidda iyo shidaalka hadaba telefishinka goonimo ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa si aan wax uga ogaano dareenkooda ku aadan sare u kacay qiimaha miciishada waxaana ay dadweynuhu sida feynta ugu qeeliyeen sare u kaca ballaadhan ee ku yimid qutul daruuriga dhinaca kalena waxay fariimo isku mid ah u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxda xisbiga mucaaradka ah madaxweyne hoosno eeg baan leeyahay sixir bararkan cirka maraya waxba lagu ogeyn ee dawladdu waxba ka ogeyn hoosno eeg baan leeyahay hoosno eeg dadkayga hoosno eeg baan leeyahay maxay tolay anigoo sidaa weeg ayaan waxaan ku dhistaa kan iskiilo sunkara dukaanka u doontay waa guyn waayay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi dadkii dan yartahaa maxay ku noolaanayaan maxaa lagu eegaya qudrad ma jirto raashin ma jirto wax kasta ma jirto sixir barar ayaan meel la meel aan ka baxnayo meel aan galo toona aanay jirin waxa la waxaanu goynaynaa madaxweyne dantayada hoos u eego danta shacabka hoos u eego dadkii dan yartahaa hoos u eeg baan leenahay ana waalina labadiina mucaadid iyo muxaafidow waxay yeeshaan waxaan leeyahay muxaafidka 10 qofkeen oo madaxda xisbiga ah qolada xisbiga muxaafidka labada xisbiga isbahaysigana waxa leeyahay 10 qofkeen waxaana yeeshaan 10ka iyo 10kaas aanu isu xareynayna meel baynu gelinayna dagaalama dadka rabshada ka daaya farsama qoladiina badisa umana xukumaysa anaga dhibaatada dadka kale laga daayo waka maciishada maciishaduna way iska jabaysaa markay intana dhacdo intaa markay saa sameeyaan maciishadu way iska jabaysaa ma dadka kale iska daaya ugu baaqina laakiin idinku iska baalo 10 iyo 10 intay isu keentaan 10kiina adkaada baa mustafa in maxay ahayd maciishadan kacday wallaahi ama waxay la tahay in wax loo heshiiyay ay tahay waayo dhamarkii hore wuxuu ahaa in litirka shidaalku waxa uu marayay 6 kun oo shilin haddana wuxuu marayaa 12 kun oo shilin bal qiyaas aduguba meel allaale meel lagu wara garan mayno maxay ahayd in maciishadii oo kala cirka isku shareertay markii hore halka ay ahaadeen saddexda la tiray saliid ay ahaadeen 20 kun oo shilin imigu waxay marsaa 56 kun oo shilin 70 kun oo shilin halkii litir markaa wuxuu marayaa saliidiina 20 kun oo shilin markaa waxaa loo baahan yahay in la isku noqdo oo maxaa heeday dee laga wada hadlo dee dadkan waxay meesha u fadhiyaan garan maayo haddaan dadku waxba u qabanahayn dee inay arahay iska banaayaan baan leeyahay haa haa dabcan raashin kuu qaali garoobay imika rufici sukarta ayo kale wuxuu maraya 58 kun oo shilin halka marka hore wuxuu ahaan jiray 60 kun oo shilin 54 kun oo shilin shubku wuxuu ahaan jiray 80 kun imika rufici baa ah 80 dee 460 kun buu marayaa shubkii sukarta 410 kun daadbood qiyaas kartaa walaa inta kordhay waxaan ku baaqayaa deynay dadkoodu maxay ahaydeen iminka dadku waxay ahaayeen 3 dabaqadood dabaqadii hoose dabaqadii sare iyo dabaqada dhexe tii hoose khadkii ka baxday tii dhexana khadkii ku sii dhowdow inay ka baxdo oo ay isku siba wax loo iibsanaya marka waxaan leeyahay in loo soo jeesto oo maxay ahaydeen dadkiina aad hoos u eegtaan waxaan u sheegayaa madaxweynaha sixir barar baa nagu kacay wax waliba way qaali garoobeen waxaan ku dhigaastay dhuxushi ayi ka nooc wax kasta qaali garoobay madaxweyne sidan cadaalad ma hay wadanka sidan ka daalo sidan ka daayo dee waxaan ku ku soo dabaal siduu ahaa teeda labaad marka kala jiraa waxa weeyaan dee ummadii qofkii alla yaalo qofkii hadana waa la caburinaya waa la xidhaya dee xarigna dadka ka daa oo ragga xidhxidha soo daa oo waxa ku wadanku nabadiisii iyo waxaan ku wadi barnaamijkiisu ku shaqayn jiray ha ku soo noqdo intaasaan kaga baxaya miciishada raashinka haba sheegin lama soo qaadi karo
يعني وح لقيمين كرماها يعني وح كسابة سحر برك الله باللاب الله باللاب الله باللاب بيسيكر مركز ذا نوح ويان ضد مساكين باترة ضد نيرات ترة والسكوت نحن ولي هاي وحويان مدح وين ضد كعج أصاب حا الشعب يقولنا حريصه قلنا حريصه الشعب يقول أمارها وحكست بيلا أنت النوع كست سحر برر يعني وحويان سيدا نسيل لغات كيسان كرمها والله بالله يدد بدا بايبك كقور يسو مالا وميلي قال لي أنا مالي وقحان والله بالله لما قرني مركان سيدا كدا دي موسى يا وحا تهي ودن كمدحوينه سيبا تهي وحويان دي مالك لو مدح لطافتك ويني مجرو وإذا سلامات وكو مغانتي والله أنا قريني صابتو تهي أنت يا أميغان هستنا وأمد يو أنت يا ماتي مامل في بليسك أيا أنت على ماتا إلى أين لي فرين تون جري يا وحوية ملحوين أو تمد ومد ومد جري ملحوين أو حان جري وحي وانا قيل لقصة شيرية دنت السمال لقصة تقاوه قولا قولت أنا وحان جري waxaa dadku ku xamaray in leedin leeyahay waanu shicib baan oo leedin tii barnaamij kuma ogaa in leedin leeyahay baan iyagana deen leeyo waxa la qabeen leedin leeyahay dadka idinkuna sidii in guurto ahaan jirtaa haa arinka macayshadu inuu marayo meeshii ugu khatarsanayd intan arki jiray dalka ee dhaqaalihii dhulka galay shaygii laba sano ka hor joogay $20 imanka $100 buu marayaa shay walba uu labay saddex jibaar mid waxaan moodaa waxa kamaynaya inaanay jirin dawladdu cashuurteedu bay qaadanaysaa laakiin dadkan dayarta iyo dhibaatooyinka dadka guriyaha ugu soo wada gashay waxaad mudane cidna hoos u eegin arinkaasi markaa waad ku maadsantiin dad maanta focuska saartayna dadka ku soo jeedisiin waana waxyaalaha priority-ga ah in laga hadlo sababtoo ah dadku maanta waxay isugu biiray waxyaalo badan oo muddo soo socday way ku kahayeen COVID-19 ki waxa ku xigay gubashadii magaalada oo dhahay suuqii dalka Soomaaliland ugu weynaa ee gobolada oo dhan sabalay gareeyay waxa ku xigay abaara baahsan oo imka socda halkii waxan lagu mashquuli lahaa ee mucaarad iyo muhaafad bay la isu kaashan lahaa ayad mudan focuskii la saarayo siyaasado iyo waxan la joogin ba waqtigan in macayshadan la jabiyo oo la isugu tago bal macayshadani sababta ay deeyay in dawladdu kabtaa ashuur dhaafayn la sameeyaa way shidaal dalka la keenaa litirkii shidaalka waa dhowr iyo toban maraya inanka yar ee dhaweeyaa wati 190 dhalinyaro imka dhaweeyay wataan muxuu ka keenayaa shidaalka waa dhowr iyo toban cabdirsaad ahmed cabdirkareem ahmed digaawi bartamaha suuqa magaalada Hargeysa